xildhibaan weli axmed xaawo oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada somaliland ayaa si adag uga hadlay hadal ka soo yeedhay dowladda soomaaliya oo la xidhiidhay xujeedii ka tegaysay somaliland isagoo ku baaqay inaan la siyaasadayn arrintaasi waxaanu fariimo kala duwan u diray madaxweynaha soomaaliya isagoo xildhibaanku arrintaasi dul istaagayna wuxuu yidhi arrintaasi waa arrinta xashka oo ilaa imaka meel ay taagan tahay aan la garanayn arrimaha ka mamnuuca in la siyaasadeeyo iyo in laydhaa dhaqaale laga dayo oo anigaan ku jirin diyaaradahay ama kooxyo dad iigu jirin maaha waa arrintii ilaahay inoo abuurtay ee ifkan aynu ku joogno ee fardiga inagu ah shuruudaha shanta aynagu islaamku ku taagan yahay arrintaa xashii imaka way taagan tahay ilaa imakana bulshadii waxay sheegaysaa oo ay leedahay meel ay marayso iyo meel ay taagan tahay lama garanayo waxaan leeyahay madaxweynayaasha madaxweynaha soomaaliya arrintaasi ma aha arrin siyaasadeed wadahadalladii waa kuwa imaka laga hadlayay inay bilaabmaan arrimaha soomaaliya halkan madaxweynaha soomaaliland aad baan ugu hambalyeynayaa arrimaha caafimaadka iyo arrimaha tiirarka islaamka midna siyaasad laguma daro in siyaasadda laga reebo arrintaa xashku diyaaradihii qaadayey iyo dadkii halkii ay ka xashayeen ama halkii looga soo qaadayey goortan in jahawareer la geliyo oo la siyaasadeeyo maaha waa arrin aasaasiya waa nolosheennii weligeedna taariikhda ma hadhayso arrinta diinta haddii siyaasad la geliyo waxaan leeyahay ciddii ku salahayd iyo sidii loo qaadi jiray waxyaalo soomaaliya aanay ku kala bixin oy ka midaysan tahay oo ilaa imika iskaga jira ayaa jirta intaan wada hadalladeedu bilaabmaan diyaaradaha ka mid ah xashashka waxa ka mid ah iyo howlaha adduunka inagaga meersan marka waxaan leeyahay sida ugu dhaqsaha badan leh arrintaa xashka waa in looga hadla waxaa maqlaysan wiiganba nin loo magacaabay arrimaha oo 54 cisho gudahood markii laga dhex arki waa arrin aasaasiya oo shakhsiyaada in loo eriyey taa annagu ma feergaraynayno oo eriga qofka iyo taa kama hadlayno laakiin inay arrintaasi la soo gashay ayaa la tilmaamayaa nin aqal madow galay ayaa farta taago fartaag baa loo bixiyey wax qarsoon adduunyada ma jiraan waxaan leeyahay madaxweynaha soomaaliya farmaajo arrintaasi waa arrin aanay weligeed hadhayn waa arrin tiirka nolosha ku diinta kowka ah waxaan leeyahay arrintaa ciddii ku shaqale jawaab degdega oo dadka xashaya cibaadaysanaya ay helaan in meelahoodii aasaasiga ahaa iyo diyaaradahoodii qaadi jiray jahawareer baa ka jira wiiganba dadku waa dadkiina soo doortay meel kasta ay joogaanba waxay ka hadlayaan arrinta xashka fiisooyinkii ma iman diyaaraddii qaadaysay jahawareer caankaasa marka arrintaas aad iyo aad iyo aad bay noo taabatay waxaana waxa la yidhi laba arrimood layskuma wado madaxtinimada iyo maalka layskuma wado waxaa leeyahay nin kasta oo madax noqday oo madaxweyne noqday diyaaradaha waxma ku leeyahay maraakiibta waxma ku leeyahay halkaa bacwaaba laga haystaaye halkaa bacmiisarka maana cid ku lahayn cid haybtiisaaba u daydayaya arrimahaasi fadeexad iyo xumaan baa laga qaadaa waxaa leeyahay arrimaha sideedii hore ee lagu tegi jiray ee dowladda sacuudiguna ku ogeyd ee ay ku tegayeen ee u ambabaxayeen in loo daayo in dadka si deg dega loo jaheeyo arrimahaasi weligeed inaga hadhi mayso haddii la siyaasadeeyo diinta cibaadooyinka iyo arrimaha haddii la siyaasadeeyo waa arrin tiiraanyo xun waa arrin cidhib xun cidhib xun bay reebaysaa ismaan axmed ismaan star tv hargeysa